Ciidanka koowaad ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland ee Berbera ayaa maanta waxaa lagu qabtay xuskii 24-aad ee asaaska ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland oo la aasaasay sanadii 1995-kii. Waxaana halkaas ay ciidamada ilaalada xeebuhu ku soo bandhigeen xuduudooda iyagoona gaard isku maray saldhigooda koowaad oo ku yaalla xeebta magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay xaflad ballaaran oo lagu qabtay xaruntaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, kuwaas oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyay xaflad lagu qabtay xaruntaasi taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, isagoo taliyaha saldhigga koowaad ee Berberana oo halkaasi kaga warramay xaaladda saldhigga Berbera ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland. Waxaan aad idinka mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ah dhammaanteen meel fog nooga timaadeen iyo shaqooyinkiina aad iska dhigteen idigoo kaalmeynaya ama u hiilinaya ciidanka badda. Dhammaantiin intii hadashay waad ku mahadsantiin ee tiri ciidankaa la garab galo waa waajib, waa waxaan u qabanay dabaaldega, waa waxaan isu muujinay, waa waxaan busha uga soo baxnay sina loo arko oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada u arkaan ciidanka baddu inuu nool yahay wax qaban karo, inkastoo wax badan aynu haleen oo nala ka sugayo baddeenu aad bay u dheertahay. Waxaan leeyahay wixii waxqabad ah wasiirka uu soo gudbin doonaa halkan. Waxa aan ka warqabnaa sanad kasta maraakiib badan ayaa marta xeebaha Soomaaliland, waxa xusid mudan markabka isku daya inuu ka soo reego South Africa inay ku horeyso masaafadan 3500 mayl, taasoo keenaysa culays dhaqaale iyo dubdhac. Haddaba badqabka ammaanka ka jira xeebaha Soomaaliland waxa uu sababa dhaqan samida shacabka Soomaaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore kala dambeeyey ee ku daamayay inay awood yeeshaan ama ay ammaan noqoto oo loo maro dhulkooda badahooda, taasoo ilaahay nagu guri. Markasta ammaan iyo dhiirigelin waxaan wada ciidanka ilaalinta xeebaha oo si baan ugu mitida difaaca ilaalinta xeebaha. Waxaa igu maqaala ama jirta in 6 nin lagu bilaabay iyo 2 laash iyo 3 gaal, maantana waa alxamdulillah waana sii kordhinoo insha allahu. Dowladda xukuumadda Muuse Biixin dhammaad ama dowladda aan ku tirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa, qalab badanna loo keenay ilaa 6 doonyood oo xukuumadda loo keentay marka laga reebo 3 doonyood oo casri ah oo ay loo keeneen iyo kaabta. Waxaa farxad iyo maanta inuu saldhiggii ciidanka ilaalada xeebaha, saldhiggii koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha marti geliyo 24 guurada ciidanka ilaalada xeebaha oo hore u ahaa aasaaskii laga aasaasay ciidanka ilaalada xeebaha 1 markii la aasaasay waxaa laga aasaasay Berbera, dhammaan iyada xukumaysay meelaha kale oo dhan ciidanka badda. Intii aanan hoos tagin wasaaradda arrimaha gudaha ee ka tirsanayn wasaaradda gaashaanika, ciidanka saldhigga ee ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga koowaad ee Berbera waxa uu ka howlgalaa amba uu qabtaa howlo badan oo qaranka, wuxuuna ilaaliyaa badaha ku xeeran gobolka Saaxil. Kama howlgalo oo keliya badda, wuxuu ka howlgalaa bariga sida meelaha muhiimka ah ee halbowlaha qaranka, dikadu ka mid tahay, haamuhu ka mid yihiin, ka mid tahay DP World iyo meelo kale oo badan. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahin Axmed iyo weliba xogayaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland tadawarka iyo horumarka uu ku sameeyey ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland gaar ahaan saldhigga weyn ee Berbera. Marka labaad, maanta waxaynu joognaa inaynu la dabaaldegno oo la farxno ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, Soomaaliland meel kasta ay ka joogaan. Dhammaan ciidamada ilaalada xeebaha waxaan leenahay hambalyo hambalyo, waynu hambalyeynaynaa, waynu la faraxsannahay. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba miisaaniyadooda ha la kordhiyo. Waxay leeyihiin doonyo badan oo qalabaysan iyo ciidan dhisan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda iyo dableydaba ciidanka aynu maanta halkan
maalintii aasaaskooda u joogno ee ciidanka ilaalada xeebaha oo aynu ku xusayno xafladda aynu maanta halkan u fadhino. Runtii waxa weeye maalin aada qaranka ugu muhiima 24 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha. Annagu gaar ahaan ka deked ahaan waxaanu leenahay wada shaqayn buuxda, maadaama ciidanka ilaalada xeebuhu uu yahay halbowlaha ciidamada qaran ka mid ah, sababtoo ah dhuunta Soomaalilan ee aynu wada leenahay waxay noo soo maraan ciidanka ilaaliya weeyaan. Uma baahna faahfaahin badan oo kale. Qiimaha ay nagu leeyihiin waxa weeye waa dhuuntii Soomaalilan, ciidanka ilaaliya ka ilaaliya cadowga. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baddu, waxaa la odhan jiray qofku markuu problem galo hebel bad buu galay. Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin, uma baahna sharaxaad badan oo kale runtii. Wasiirka arrimaha gudaha oo soo gunaanaday xafladdaasi ayaa isaguna ku bagaadiyey ciidamada ilaalada xeebaha ee Soomaaliland horumarka ay sameeyeen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin inay cadowga ka ilaaliyaan xeebta dheer ee Soomaaliland 850 kiilomitir. Maanta waa munaasabad aad u qaali ah. Waa munaasabad aynu dabaaldegayno 24 guuradii mid ka mid ah noocyada ciidamadeenna ka soo wareertay oo ciidanka ilaalada xeebaha. Marka ugu horeysa taliyaha admiraal Xiirane, taliskiisa guud, taliyaha saldhigga Barbare iyo taliyayaasha saldhigyada kale ee ciidanka ilaalada xeebaha ee waxaan ku dhahday Meeg Seylac iyo meelaha kaleba, dhammaantood waan hambalyeynayaa ayaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Waxaan leenahay hambalyo ilaahay waxaan idinka baryayaa sanadka sanadka ku xiga inuu guulidi ku gaarsiiyo. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Barbara.